waxaanu aragnaa aqliga hargeysa yaalla ina ayaana saad gabiile uu ku soo hadlay abarta waa baqaysa ama dhulbaanta ama abarta waa baqaysa ama dhulbaanta yaani waa sadab ninka waxa ku hadlay reer qabiil dhan wallahi waa muxuuyi waa baqaysa waa muxuuyi anaga imika anagu markaan oo guumaysnimi aanu dhulka abar jecelada aanu gali weyno dagax gabiileedkayga ku ekaan miyaanu baqaynay tas ayaanu garanayn sax warun meeshan dambaa taalle baqitaan ma yaalo waan xabar jeclo dhulbaantana waxa u danayn deegaankiisa ku ekaaday harti sax xabar jeclana waxa u danay inay deegaankeeda ku yaraan sax wallahi hatiyo midan kuu sheegayaa inaan laas ugu dhaaranahayna waxaanu dhaqaale ku bixinaa oo ku bixinaa guddi u leenahay inaanu dadka sharwadayaashayada ahe dhibaatada raba inay qabaailka inkahayn oo kale u fakiraya inaanu ku xakamaynobaanu guddi u leenahay duljoogna u leenahay inaan caqliga ina kaahin ina biixi dabada ka riixaya caqliga iyaga la midka dhulka iyaga jooga inaanu ka xakamayno oonawarsidanood inama wado sidanu inama dhaqi doonto hadaba nimanka haddii la isleeyahay anaa caawa kuu cadaynay maantaan kuu cadaynaya saake haddii la isleeyahay deegaan dhulbaahanta xoog loogu noqon karaa wallay ka tahay anaaba usheegay wallaahi bilaahi dumarkana waa idiin furaynaa wallah haddaad ku dhaxaysaan khiyaari bay meesha ku hayaan iyo been bay ku hayaan wallahi been bay abti calaso waaba kaba noo soo daray waa ku sideen waxbaanu ku haynaa meesha waa stiile midna waa ka digaya midii ugu dambaysaana abarta halkaa u marinayna haddii dagaalkaasu dagaal qabiil uu isku bedelo oo xabad iyo deegaan weerar deegaan abarta nooga timaado oo boqor buur mudo iyo inta caqliga leh sudaan dubadiya ka mid yihiin la maqli waayo abarta intooda caqliga dara ina kaahin soo adeegsado deegaankana xabad iyo guumaysiya iyo goori lagula yimaado wallaahi oo billaahi oo tallaahi waan dhaarinay inaanan aynaba nabad lagu seexan oo qori lugul caama nabad lagu seexan oo meelna nabad lagu seexan oo mid iskaga keen hari maayo wallaahi mid iskaga keen hari maayo dagaal qabiil baa bilaabmaya ninkii la gaadi karana ha la gaado ninkii la dili karana ha la dilo wallaahi oo billaahi oo tallaahi burca ka sokay silaas anad ku sokaysa haddii guri ka taagnaada ragmani haddaba deegaankiinaad joogtaan nabad ku jooga waa sax deegaankaygaanu joognaa nabad baanu ku joogay maasha allah waynu isfahmi weyne soomaa oo dad ehela oo wada degan oo nabad ku wada naalla sida booramiya iyo gabiley nabad ugu wada nool yihiin waa ku wada noolaan weyne soomaa onlin ku wada noolaan inta amaan gelino taasan aynu kala qaadan gaalina gaaliyu soo gudbi idinkuna berbera aada annaguna buutaasi odhaadayna good wallahi waa good labadaa arrinba aba jecla kay doorato waa u ogolahay mar nabad aan ku wada noolaano saddex marno saddex naalo waa ogolahay war labada aan ku wada noolaano inta amaan gelino waa ogolahay taa waxaan ahayn waa weerar soomaa weerarkaa bilowdaan dib u istaagi maayo wallahi inaanu istaajinayn oo billahi istaajinayn wallahi inaanu istaajinayn waanan ka simannay dhulbaanta haddaadna imaarta haddaan waan ka simanna arrinka sax in allaale intaanu xaawilaynay inta allaale intaanu ka fakiraynay in allaale intaan dhaqaalo ku bixinaynay in dagaalka nimankan hargeysa ka soo hurinaynay ee dagaalka qabiilka raba inaanu ka hor istaagno waa ka hor istaagno sax salaadiinta abar jeclo intaasoo baaq oo kala duwan baanu u dirnay sax suldaan dubbad iyo boqor buur madow iyo rag koobar oo maxamed xaashi siyaasadeega kami yihiin baa ka soo jawaabay sax abar jeclo waxaa la muuqata qayb ka mid a inuu ina kaahin wato abtiyow saaan kugu daray saddex casho ayay imika idiin qabteen kuwii joogay eriyada aynu ka hadlayna saddex cashogeeli waydinkii celiyey way sogne ha waan ogahay anagambarkii baan ugu fadhiyaa abtiyow soo sideed bilood abtiyow soo dhibaatay intaa laegna looma geysaysixun anagu waxaanu yaabannahay anagu waxaanu yaabannahay oo nimankayaga dadka ehel caqliga dadka aadka u caqliga yar marakayba nala xisaabtamaan waxaanu nidaanaa war anagii
سجينا سداد بلود ندل تاجنا الليلي بعد ولي أموتشينا سأنا البقية ما نبقينا وما بقينا بعد والله بالله طلع أنت وحنا نقولنا أو حبيب ناقشي إن نقول كان إنه وربقدين بيش ما تعلى دم بعطال إلا وضن ولا على ربع وارن وحنا رجينا ندرت كأنه ديجا كنا أنا جايول قبل كي مية ساعة قبل من اسكت ديجا وارتي وسدي ساعة وشجرنا وارن وارنتي وارن بوشاري ده دميري دميري نسبة قال وحكت وانا لو سمي حتى لو انا سمعت وانا لو كانت اسوين حتى لو كانت وانا انا يجمعت انا يو حتى نصر انا ما نعرف انا وانا لكن هدينا لو كان لفاينا انا صار مخر صار انا صار أبتيه مع العين بدير لقى هذا ماي إيه كله الرحمي إيه العجاء لقى سوقتين تسوق بيني وكلكانا أي الله صلا وعند السكود ليه ودقيك نوي نما كان تلا وما صعدان إيه تلا وما صعدان تضنا وما صعدان وحي أي منين إيه الشركة ذاك قاتين إيه بين طهاي هالكاس وحصو عيدنا الله يدين دقي إيه بهلا الله يدك دو قطعي إيه الله يدين سأل الله يدوس سحري إيه قوتش عدل الله يدك نحسم يستي إيه مراقة إيه حرقة إيه محوها إن بورت سيدك إيه تكرق إيه سلا الله يدك حيرنا ماشي شاير بلوس أبتيو ردة كوشي غياي ردة كوشي غياي أقال كني سلك وحقوها يا أوكرانا waade abdii tu dadku waa qofkii joogana waa joogo fikiran yaa waa garay yaa 2007 diba anaga Soomaaliland loo timi isagoo isaga hoggaaminaya ninka gudbiir hoggaaminaya Soomaaha ha anaga dul baxanta aba tuurta ku waday Soomaaliland waan waxaan loogu waxa meeshii timi Soomaaha waa laydan qabsaday oo waa laydan haystay waa laydan gurmeysta Soomaaha ugu rubi yaa ka geysan loogu sheekeynayaa halka saargaysi ka soo qeynay tirada garow laas aanu waaban haystay garowi ha aflaga dadas iyo jiraa'imka naga galay haddadaas waa deeno yaalo nolol geystay haddana waa ka sanirna laakin walaay oo billaahi oo talaahay ninka ciyaar la tahay abdoo arinka halka ay ka qor ninka ciyaar la tahay ninka kaftan la tahayba haday habad soo socota ay bilaabato Soomaaliland ma anaga qabiil baan u soo duulay sax qabiilka nagu soo duulayna wadadana laga soo hadii ay rigaabaha geedana laga soo galay anaga garxis baan u soo duulay sax hadii wadada aan qor lugu diyaaynaana laga soo galay anaga nimanka barjaan nagu soo duulay sax wadadana laga soo duulo dhulkeega ha cidda wadada degari ha baralika ah waxa aanu kala dheefeynina soo socda waa isku maraynaa sax hadii miskeey keen haro ha waxa tan yaa weydiin taas anagu anaga arkaa laakiin walaalada iyo ehelkeyo abtiyada iyo waxaanu leenahay war wiilkan saac gabi leh waxba isma tiin wallahi inay waxba isku tiin geelina ku soo halay maayo geelina buul iyo guumeys iyo mata qaana xudun ku soo halaabaya kuma halaabo grilli waan wiilkiina reer baadiyaha goboshiisina guumeys iyo oogi waxay taala iyo meesha loo yaqaan urlugdiyay taala naam ma taala grilli
وارهم أنا أقول كي غير بادي وإنت اللي أقبل تعالى صح وردت كان أهل كأي ورد أشي عقل قانو كغش دين إن اللي سنبت جليه ورد سلطان دب بدي بقول بور مدو يرجع لمت كا ورد هذا على فايل ورد هذا على غرعة آت بعد بتوما تنا ما بدأ ينوضع أبدي ما حد كله يودي لتعرق واي واحد وارد وارد ماينا وارد ماينا وانوش يعني سدح عشان سوينا أنا وان جمر كان فوق فديا انت سلسلنا انت سلسلنا رونتينا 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 وانا اعلم انك وهو فديا بيش لو يقانا انا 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 فديا انو اوو يهي او متقانا رير يوسف ها او جبان ايه شيء صح ولا نيك لمن نين او رير يوسف قطي ها ابي ولا الكيبو تقال كيكو بنتين بالخور كاس ايدي بعد شيء كاس ايدي بعد شيء بالخور انت انا قوالي بانو كنت بانو نا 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 بريني وعاو شوكا واي واي كسي ديني واي وما انت استنى والي وقدرنا متقانا والي حين يقول حين يدعينا والي حيقانا هكاس لسيسو كبي صح تدكا عالو صدا اقل انو رير يوسف اساقونا ما تعلاق بصوت وميا بالكبر حدا وحم مهمه داي ورقف قف ولب او دربانتا قف خبر جلا با بخينيا او لا دشاي قف كستو خبر جلا قف دربانتا با بخينيا او لا دشاي نيكا سين عبد ان عبد بوتوير كيس عيال كيريرا هاو وداسي هي واه ورديباته دحداي وا ديباته ميل كان لينا غو سومليغو لينا بخين او سومليغي خبر جلا وحاني مكا كو براروغسنahay اني ميديو waan arkayo ragii dadkii ku haysan jiray imikay wax badan fahmeen war heede sheekooyin badan niman aan idee daawado oo de hoos igala xulaha ha oo malaayiin ayay la soo xiriiray isma baan ogeyn ba sax aan wada dari lahayn umma de wax socdo umban tan aan ama ahayn maskaxdan aan ama ahayn oo cidna lahayn umba ku soo galay meesha isma ba ogeyn ila gambadhay uu wada fadhiyana mar jeero صح نمك يود قحيين واي وحبا لغو الشيغة بواحد أتكا هدقي صور دنبا دعي ساعدة الله قبل أبا وكما غلينا إلهي عقلي هكو داي انتي كارني بات سيف كريس ديا واروحا نقول اسكت دايو إمي كاتلا إذن تالا مالك يوري حبي دين مول تيو غوري صح ما مولي يشاهد بالك الشرعي قولي غيني بي فردي دامانت صح يلا بحارك على الدورتا صح واحد ترى ده نجبها وحين تيجي كهينه صح وربان تيو بريرة صح أما واحد ينتيجي كهين اللي جدول واحد ترى ورد بور نقطة ده ردت كان نبدي لي أمكون أنا نمكن ندل كوني يجا عليه وجبها هذا اللي سنة بري بتكته daadu boqol jeer oo xadalay aanu mid baa aaminsan tahay baa anigu aaminsana ah xuduud qabiilay wax kale ma maana aaminsan xuduud qabiil dawari ku sheeytaanta aaminsana wallahi iga taayib bil dawlad iyo waxaan ka sheekeynaya sooniga kule iyagii ba isku dilay dhul gaariga dhul u baahanta wax lagu yeero ahay ee habar jacla leedahay baahanta masuulka sax gaariga dhul habarka ala wax lagu yeelo dhul baahanta leeyna habarka ala bisulka naxam waa maxay sheekada laalaan iyo waxa muraafaqada ma taqaana sax gabiilay ma taqaana anaga dameeray oo rutiye dameeray oo isba gaaray sax gabiilay waxa oo iyo aynaba iyo laasacaano iyo buuhooda ka galay sax gabiilay waa habar naga sax galay warta dameeray inuu isba gaaray waa run wallahi ninki ma hadlo weeyto aflagaadada halka inta la iska dhigo hadalada uu ku helay waa run dareeray isma gaarin waa run dameeray isma gaarin hadaan dameerahoodu isgaarin waxaan waniga ugu diraya waa maxay markaa ilaa isma gaarin
inuu nabad galiyo iyo dawlaalnimo iyo Soomaalnimo ka shaqeeyo Soomaahin de abdiyo idinka habar jeclaa habar jeclaa dhibaatada habar jeclaa ma taqaana meel ka loo wataa de habar jeclaa waanane habar jeclaa tigooda dabeeradooda ma isgaarin ma ka saad muuse sax isa muuse garanaya berberaad ku soo gaadaan ninka ninka ma taqaana ninka muuse dheeriye ma taqaana isbedelay miya dabeeriin isgaarin may mana aqaanba waa iyo ku sheegay waxba waxba yahay meel kale imika anuu nin harti aanahay ha talada harti la xuduudda dulbahanta laga maamulayo hadaan wiilka boosaasta jooga u dhiiban kulaada ma taqaana oo bal xuduuddan halkan ka tali soo dad iska gali maayo uu garanaya arrimaha qabiilka sida la soo hayo deegaanka mi wax ka fahmaya may ek talada qabiilka degan deegaanku waa inay talada gacanta ku haya waa run wiilka mudug degan haddaan imika majeerteenka tartig aan lahay ma taqaana mudug degan haddaan mudug yaawiye siday kula noolay u qaxan dhaafa safadu ma aha safadu ma qaxan dhaafi karo sax marka abdiyo xuduud qabiileed wax la dhaho gaalka ayaa laba kaara sax xuduud qabiileed wax la dhahay mucaamilka sax sax abdiyo special anagu harti hadda aanu nahay xuduud qabiileed baad ma soo tahay deegaan keeg anaga leh ninu deegaanki ninna deegaankiisa uma socono sax aad baad ma soo tahay Soomaaliya waxa la oran jiray Soomaaliya waxa la oran jiray waa burburtay ninka saba qabiil buu noqday hawiyo dhulkaaga yeelo isaa oo dhulkaaga yeelo daarada oo dhulkaaga yeelo anagu harti hadda aanu keeg anaga ma sha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاد بعد ما سنتيرتي. محمد شاه. محمد شاه. محمد شاه سقسطي. السلام عليكم ما ابتدى يقول دفته ابتدى يقول دفته الو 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 السلام عليكم ابتيو عليكم السلام والرحمه ابتي ابتيو وان كنت انا يا وان كنت انا يا ان waxa weeyaan kolka hore dagaal xun xun dagaal ayaa iminka saacaddan aan hadlayno abtiro ka reerihii biciido iyo sacad yoonis dagaal lagu hoobtay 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 ayaa iminkadan socda iminkadan aan kula hadlayo maqlaysaa abtiyo waxa weeyaan labada beelo xaggan kaleeta ee deegaanka balisamantar ee u dhow Cali Saahidna ka tirsan goolka Togbeer isagana waxaa ka socda dagaal Maleeshiya beeleedkii Ciise Muuse ee Habarawal waxay ku soo qaadeen dagaal waa reerka reer Xuseen way may la socotaa dhanka kalena Ciise Muuse waxay dagaal ku soo qaadeen dhankan ka tirsan Balisamantar isagana way oo waxay ku meeshan waxaan leeyahay sheekhna Muuse Cabdalla ku weerareen way waa bal hadda ega waxaan kala hadlayaa anaku waxaan kala hadlayaa reerka reer Abtigaya way reerka reer Abtigaya waxaad ku waalateen kursi inaan helayn ee laydin ogolayn ee laydin ka naariyey Abtigay waan la hadlay Sultan Cune maalin alla maalintu hadla xabsi baa la geeyaa nin garxadkiisa ama habaryoodiisa u soo kaca oo waxaan ku ururay xabsigiisa iyo xanaanadiisa ka hadlaa ma jiro maalin walba sidii meef dhibaa xaalad kaxaysaayo burca laga qafaashaayo inamada Muuse Biixa ay ka qafaashaa xabsigaa lagu soo jirdilaa macaan buu ka qaaday wuxuu hadlaya iyo wax ka daba tegaya midna ma hayno dumarka xabsiyada ka buuxa ee garxasid xisaab ma leh rag warkooda
مالنا ويتس واحد سواد حريتين أوري أي بورس قالي مالن في هرنا وحوها عارف مالن كي اللي بنت فريه إن سو قادو فريه إن أي سو قادو أي واحد إذا كشقة يستكين دقاقي والله عجر إذا كقاس عرب واسو لعك قاسي كرينا يمك لعك بو قاسي أدى قدي إيكو أحنا لص أطاع فهميسا وار كرسي هالي ميسان واحد كلامته سومالي لا منك الدارات بات كلامته والله الله يدين الغلين وبالله الله يدين الغلين وصل الله الله يدين الغلين ووحيا ببن بان أبحي وإنه كرسي هالي ما فهميسا مركا وحوي والله يدين كشضي موسيه إنا كاهن وحيا إنا تاني وحي كنت شضين إن ما أنت إلا يدين مشغولي قال كي كمان دي لسلندة كيهي يا وحلا يريد دول باب دجال هالله غفره دول حاجة عرسنا وحلا سوتر يسيشن اللي وقدر كيسين وضيجي مران تهاي أبتقى هاي محنكورة هذاي علي وران عبدي الموسى كقوريو ومال دحدي او شقية بريجينا بساسكا ها في أدره بساسكا وها يا ايا اللي من كاري كي وواكا سوتر يستي سوشل ميديا ده دارات كو محايده يتكول الدقال بانو قابلنا دارات وافقشو دارات وحالكن عشان وين نوضي كلو مرانا وابتقايا ايا اينا سلسلو فريسي وريرسي قولاه وادر كيسين دروبان كان وحالا يدكو بقراء ايا كيغاني ندقال بيدكو حيسا دارات نوحال ربا قبل الله حس كوكتانو دن ان حقنا اوقادين اذا كان نفتو حقنا دروبان تيدي كان نفتو وايو هدوا وين اصمدا وضع daarood ee la soo fariisinayo waa in la ku furo furin kale ee furin daarood la idinkaga furo jeegaanina furinteedu waa san gudinta la idin la dhacayo gudin baa la idin la dhacay haye kin dagaagay waxaa xiraa muuse wuxuu idinka adeesiyaa inama yaran buubin soo diray lacag idinku soo diida haye odayga ina waran cabda shalay toole tvga uu soo fariistay ee uu daarood caayayay ee uu waafaqash lahaa waa sheekay ina kaahiriya muuse nuuftaani wataan oo reerkan garxajisee wax garatada ah kolor ugu jeegaan halka dagaal gudimaha lala dhacayo xaggana la doonayo in maxay ahaydaytay kiilka shanaadna dagaal looga furo xaggan iyo shanaadiyo maxanku raahdaayo tagu beerna dagaal dulbaantoo kale looga furo jeegaanina ay dowda ku hayso waxba ma fahamtaan oo shaarki reer shaarki isaaqna waa laydin dhanna waa laydin kaga garaacayaa dhanna jeegaanti gowdaydu ku haysaa waa kursi ma jiro maxay ahaydaytay odaygan cirana iyo odaygan kale abtiga ee maxay ahaydaytay isaguna wasa shaarka loo soo dhiibay isaaq maxanku raahdaayay maran isaguna maxanku raahdaayay magaciisa la yiraahdo faysal ya isaguna waa ka daarood baa sidan iyo daarood baa sidana meelaha la fadhiya ma fahmaysaan waxaa la rabaa colaadda in laydin kordhiyo daarood halkana jeegaana gawdaydu ku hayso yaa alisaahid kukan alisaahid alisaahid maxaa loo yiri waa nin habaryoonisu ahaa maxaa ciise muuse keenay maxaa ciise muuse ka quseeya waa samaanta dhulkii nina gawda laydinkugu hayo xaggaana kuwii nin madaxda ku sheega ahaa daarood baa sidan iyo daarood baa sidan ay hayaan waxaan halkan ka sheegayaa odaygan kaleete ee xaflaayadda xiran ee ina kaahin ballan iyo axdi waxaa ah horeyna wuu idinkugu sheegay garaaska in lasoo qaban doono nimanka madaxda idiin ah sida loosoo qabtay in cabdibootaan ballan waxaa adeesha ogaadeen haddaanu nahay inaan soo qabanno ina kaahin halka uu ciidanka ku aruurinayo sowbali dhiig maaha iyo dhaqashay yaa oo buuhada dureedkeeda 500 wiilo ogaadeen aynu keennay ballan ilaahay waxaa agow ha aruuriyo inamada waxaan sugaynaa intuu ka aruurinayo ka aruurinayo ka aruurinayo ka aruurinayo kolkuu aruuriye see dhammaystiro yaa kibii tii dhacday waxba ma ahayn waxba ma ahayn tan soo socotaa ka daran tii dhacday ee ciidanka dhan ee 30 sano la aruurinayo ee lagu hayay waa ciidankii somaliland ee waa xaqiyo way dhaqaaqdaye kii nuur daala ay ku hayay ee haddaynu tashanay maxaana loo daba socdaa dadkay hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa u yee dhammaantana nuur daalacay ballan iyo axdi waxaa ah ina kaahin inaanu sidaa usoo qabanno oo annagoo hayna gacanta ku hayna
أتر على برورته وترى هذان هالسوداي أيام تانا كيري بلن إلى أحدي هذا كان معنى تمالك قرطة مفهمة إيساء وحن مركا وشيغة يا تيركن بحكي وازوكتين وابطادين وازوكتين سلامتي هو إيضا يهيد مانت هالكاري دودو بانتحي وازوكتين وابطادين كن دقاقي بيدين كأديكتي موقف مليهدين وقول كادو دقاقدان ما حيري مرسكتان انتو كده معنا دبخ البرد لأباتهين دات سئز لغو أنا نفي باتهين عدية ديراي دين فردية وحن كويري إن إمكا يمي يمي يقضى دوين ليدي كسو عروس صدي دارود وحالي زي زيامد دارود اللي دين قراعي هل كان ندوكي نيبا ليدي كوهيستا كيغان كيغان وامد كيغان وامد نين هبر يونيسة ورير كاسع ديونيسة إمان والبا كيغان ودن ويسبك ديسة وايو كيغان باسوه باينيسة